كابتن ومن مطبع سلام يا مهدنا قاني سرع صدر كبعدي وحن عاواد وفرح سنهاي إنا نجوغ مغالدا كابتن أو أه مغالا عنيغا سيقونية إيه تامانيس انتا كدب رمضو قوحي راهدان مركي رماني لنا لوقف تسكر ريحان بوحي راهدان لبدا سي لباي كلا ترسدان إنا وقتيني كلما غانانو وحن إذن الله ربال بل كون سغال بغل سغاشن يسغال كبان مغالا نبت أنا مركز عن حلوانا هنا فرصة هزة والربعين عن بهاش هوكر كبلاو سياشن يسغال كي هلك الجوغ رجي نعاو هلك بري قبدين بل بالمركان يمد وحكريو كي الله هدان سفع عنو حسوستو ميلير وجوانا ذا هوكر كلو بحر يو بخار بخارة ما أنت أنا مركّع تتوح على تين الدكان أقوي الله أنا يوم مربع وحنقولها لبد الدكان هي حاج سولي أنا وشيء جاي تبكايو جوهانس بقنا فورس بق ما يشل يرى هذا نقول هنا أيضا أنا بخار كروين أنت أكذب وحكوا ذا وحكرون يدينا هاي حلبان حرنتي ستة هاي ودن كان وبرلمان كأفريكا كجرا 2007 إلا هذا قدوم محمد صلى gudoomiyaha maxamed mursal marri min aan sirta la wadaago waxa ka baqay haduu inta ogaado inuu yiraa meesha waa ku daahdo waa laga bedelaya akhyaar aanu waxaan ka warqabaa inaa dad muhiim ah oo runtii macna weyn u leh dalka Soomaaliya iyo Soomaalida maanta gudaha jirta inaa tiim baan ka warqabaa xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarka inaa door weyn ka ciyaartaan baan ka warqabaa een jaliyadan ayadaan markaan runta idin sheegno anaga baarlamaanka Afrika markaan joogno Soomaalideena waxa weeye si gooni aan ugu doonaa laba qaraar ba baarlamaanka Soomaaliya mid ka soo baxay ina ka warqabtaan in kala maqaan qaraarka asaga waa qaraarkii sababay safarkii wasiir Jamaal Barre halka ku yimid ko dowladda Xasan Sheekh xilligeedii baarlamaanka ee resolution qaasaya baarlamaanka Soomaaliya ka soo baxay oo aan leenahay dibaatooyinka iyo dilka iyo dhaca loo geysanayo ganacsatada iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Furaarka waxaan u dulqaadan karnaa mid ka mid la midana baarlamaanka Afrikaan ka baas gareeyay horta waxa weeye wixii anaga waajiba ama maarta ii sheeg masuuliyad oo arimina in noo wajahan waxay tahay inaan gudano waajib masaran weey inta kadib sida la sheegay caawa waqtigu waa yar yahay gudoomiyaha wuxuu idin kaga warbixin doonaa xaaladda guud ee Soomaaliya iyo arrimaha baarlamaanka iyo wixii kale oo tala aniga waxa kaliya oo rabaa inaan hadalkayga intaa ku soo koobo idinkoo raaliya